wariyasha ka howlgala gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Baran ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke. Sidoo kale wariyasha ka howlgala gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Baran ayaa waxay sidoo kale tacsi u direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marxuumka ayaa ahaa wariye caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed kana soo shaqeeyay muddo aad u dheer saxaafadda Soomaaliyeed. Suxufiyiinta ayaa eebbe uga baryay in uu u naxariisto jannadiisa Firdowsana geliyo, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii "Innaa lillaahi wa inna ilaahi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Waxaan halkan tacsiin diiraanyan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, bahda warbaahinta Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee wariyihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke, kaasoo 17-kii bisha ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay samiri iyo iimaan Allahayna ka siiyo kulligeenba. Wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka geeriyooday ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay, wuxuu ka geeriyooday bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qof kastaba waa dhimanayaa, qof kastana maalin buu leeyahay. Allah u naxariisto wanaagsan Axmed Xasan Cawke. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka waxaan mutacsi uga diraynaa wariyihii weynaa ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed Axmed Xasan Axmed Cawke, kaasoo ugu geeriyooday maalinimadiisaasi soo gelisay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaaliya Itoobiya. Runtii halka waxaan mutacsi uga diraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed gaar ahaan iyo qowskii uu ka geeriyooday wariye Cawke. Runtii wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin shaqsi ahaanisu tahay nin jecel jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isu imaanshaha ummadda Soomaaliyeed, inay isku tala yihiin ummadda Soomaaliyeed buu ahaa ninka shaqeeya had iyo jeer. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay makaa fiican ka siiyo jannada, Ilaahay samiriyeeba ha naga siiyo wariyaha weyn ee naga geeriyooday. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa anagu ah wariyaasha gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Baran Soomaali oo dhan ku geeriyooday Axmed Xasan Cawke, gaar ahaan bahda saxaafadda, kasi gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday. Ilaahay samiriya ka siiyo, waan leeyahay. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid anagu matalada warbaahinta gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Baran inaan tacsi u dirno lana qaybsanno eheladii iyo qaraabadii iyo ummadii Soomaalida ku geeriyooday wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, haatana Ilaahay baa la noqday. Naf walbana waxay ku xukuman tahay, dilba ku xukuman tahay. Waxaan ugu tacsiyeynaa mar labaad mar saddexaad ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qoyska iyo eheladii iyo qaraabadii ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaanadi ka siiyo, isagana jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahliyay bahda warbaahinta Soomaalida baaldahaba kaga jiray Axmed Xasan Cawke. In badan baa laga sheegayay taariikhdiisa. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anoo ah saxaafadii gobolka Sanaag oo iskugu nimid hotel Sanaag, waxaan tacsi tiiraayo loogu direynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogtaa Soomaaliga ku hadasha. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samiriya iimaan ha ka siiyo. Taariikhdii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo suu isu shaqeeyay xagga saxaafadda Soomaaliyeed iyo magacii uu ku lahaa wada garanaynaa ilaa lixdameeyadii uu shaqada kasoo bilaabay radio Hargeysa ilaa ka Muqdisho, uu ahaa xataa madaxweyne maxaasi aad bari afhayeenkiisii. Saciid Isxaal Finde, Royal TV, Baran.